ku daawashada indhaha iyo daymada u roono ma radirirka cawleed oo dadka oo haraad qaba soo dareeray galab oo doogtii laga cabaayo durba lagu haraad baxay iyo duni barwaaqo durdurada xareeddii dhaafaha hayaan iyo dhirtuudaahay ubaxoon duyada u dheeraan daaqsin mee lagaya duleedka maga dharagto subaguna durduuri hal dadkana saydhacaan hay-adda dhaqmeeyihiiyo magaalada tigwajaale ee xuduudka cirqa ganacsi ee somalilan iyo etoobiya ee tigwajaale ayaa si weyn looga xusay 28 guurada ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay madax bannaanida jamhuuriyadda somalilan taasi oo ku suntan maalintii la soo noqoshada madax bannaanida somalilan ee 18 May haddaba intii aanay xafladdu ka bilaabmin fagaaraha khayriyadda oo ay iskugu soo baxeen kumanaan ka mid ah dadweynaha reer wajaale oo ku labisan calanka qaranka jamhuuriyadda somalilan sidoo kalena ay ka dhex muuqdeen boorar ama astaamo muujinaya qaranimada somalilan kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku weynaynayeen maalinta 18 May ayaa subaxnimadii hore socodgaadi ka ciyaara ku soo maray jidadka waaweyn ee magaaladaasi halbowlaha u ah degmada tigwajaale waxaana shacbigweynahaasi isugu soo biyashubteen khayriyada magaaladaasi tigwajaale waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada tigwajaale xaashim maxamuud cabdi waxaana hadaladiisii ka mid ahaa taan maanta taaganahay nana gaarsiiyey dadka ugu nasiib badan baan anagu ka mid ahay ee ilaahay waqtigaa ku sinay haddii dadku sidaan garanayna wada garanayo yacna lagamaba sheekeeya wax kale waxaan odhan lahaa anigu xamartan habarbaa maxay inaleedaad haysaan inagaa baqdumaynana habarbaa wax inaleed hayne waxayna yeeli karta waxayna odhan kartaa midma jirin waa xaas maxamed inay maanta waxaa jirta dad waxaa jirta 8 sano kadib dad imiga sacabka loola tuba muqdisho muqdisho maxay ahayd muqdisho waa tiri waxaan u malaynayaa dadkaas inay riyo ku jiraan muqdisho cidda sacabka looga tuaya ama muqdisho ha tagto ama talaabiin ha tagto halka waxaa ku noolaanaya somalilan waxaa ku noolaanaya qof aaminsan somalilan baa ku noolaanaya 8 sano waxay ku timiday qiimo adag bay ku timiday waxay ku timiday mid aynaan qurux leelahaateen haddaanay jecin walaalayaal waxaan idinka ballan qaadanaa inay din hore bala qaataan oo isag taagno midnimada iyo nabadgelyada dalka inaynu isag taagno diyaar ma unahay diyaar ma unahay maalinba maalin baynu ka garanaa ictiraafkeenu raadinayna waxa kowka inaynu inaga laftigeenu sitiraafna ictiraafka waxa looga baahan yahay waa inaga laftigeenu cid kaloo inu baahannahay ma jirto waxa loo baahan yahay sidaa aad u soo baxdeen maanta degmadaasi tigwajaale somalilan cid ka maqan ma jirto dadweynaha ee hor jooga somalilan cid ka maqan yahay sidaa daraaddeed kuna iman dayaba hadyadna laynaama siini 18 kanay kumanaan baa u dhintay kumanaan baa u naafooday kumanaan baa u agoomooday kori caaradii baynu kooseen ayaynu ku soo ceshanay kori caaradii baynu ku soo ceshanay qof meel ka hadla wax alla wax uu ka qaadi karaa ama maalinta magac kale ku sheegi karaa wax alla wax uu yeeli karaa miyuu jira badan ka taro oo ka muujiyey oo kaga sheekeynaya calankan iyo qaranimadan jamac fogan aragga xorta star tv magaalada tigwajaale